مدح واحد حرير كددوينها وسارة عافمات كسومال لان ايه بينيه وحباك مجران نوكوت المامي ورر شيقيا ان اقاسما وسارة عافمات كسومال لان دكتر محمد عبد حرقي وكرد عاي عابو كوفيد 19 لابد يدي اومبا مربا مدي دي لاحد لي حرقي عذرنا كما دعين ان الهي امكينين الهد عسا عطي دادك عانو ولكو دعين ويسوغي عانو لنوكو دعي هلا وقادو waxaan jecelan lahaa xirgeeyay inaan hadii aan siyo gahay su'aasha waban u yeed lahaa balkan istaad aan waxa weeye kuma dhicin hadalkii oo kooban waana sida arintaas dhanka kale madaxa waaxda xiriirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland wuxuu sheegay inay baaritaan loo sameeyay 403 qof lagu ogaaday inay qabaan caabuqa covid 15 qof oo reer Soomaaliland isla markaana uu dhintay hal qof tirada guud ee cudurka 24 saacadood ee u dambeeyay laga baaray waxa weeye 403 qof 403 qof waxa cudurkii laga helay 15 qof oo kamid ah hadii aan kala saarsaaro 15 qof 10 waa lab 5 waa dhedi 10 waa rag 5 waa dumar dadkaasi dhamaantood waa dad reer Soomaaliland waxa jinabii kuma jiraan daaha cudurku ku dhacay hadii la eego 10 jir ila 19 jir hal qof baa 20 jir ila 20 jirna waxa ah 7 qof 30 jir 30 jirna waxa ah 3 qof 20 jir ila 20 jirna 2 ah lixdan jir ilaa 96 jir waa hal 70 jir ilaa 79na waa hal dadkaasi meelaha ay ka kala yimaadeen waxa weeye 8 baa Hargeysa 6 waa Burco halna wuxuu ka yimid Gabiri tirada guud ee cudurka laga helay marka la isku wada geeyo waa 580 ilaa hadda dadkii laga helay cudurku waa 580 ka qof dadka cudurka ka bogsaday 48 saacadood oo dhameeyay waa 7 qof dadka guud ahaan cudurka laga daweeyay ee ka bogsadeena waxa weeye 413 qof dhimashada hal saaka la soo sheegay ee jira oo qof weyna dadisu aad ay weyn tahay qofkaas ayaa jira ilaahay naxariistii janaah ka waraabiyo warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa